assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaca caalamka iyo dunidaba ka joogtaan halkani waa telefishinka badda cas 24 xaruntiisa magaalada hargeysa waxaana la soo gaadhay midtaan idiin soo gudbin jirnay warwaxaanu caalamka iyo geyga soomaalida aan idinka hayno wararka waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo ah axmed maxamed maxamuud axmed koobi qodobadan wararkayda ku waa ilanka ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah maanta ay tahay maalin sabtiya 14 bishii 7aad ee 2018 ayaa saaka subaxnimadii waxaa gagaarka aqalka madaxtooyada ee fulla soomaaliya ka dhacay laba qarax oo isxigxigaan iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya uu safar ku tagay dalka eriteriya ayaa taasi waxay keentay inay labada dhinac isu soo noolaan iyadoo madaxweynaha dalka eriteriyana uu soo gaadhay xarunta dalkaasi itoobiya ee magaalada addis ababa xukuumadda soomaalilan ayaa wada waawaan islamarkaasi lagu soo afjaraya colaadda dhex maraysay ama muddooyinkii u dambaysay habaysay deegaanka ceel afweyn oo u dhexaysay laba beerood oo walaalaa waagaag daawadayaal intaasi waxa ahayn qaar ka tirsan qodobada wararkan idin hayno ugu dooroon haatanna waxay u diyaargarowdaan kuwaas iyo kuwo kula faahfaahsan